Wadanka Mareykanka ayaa si kulul uga hadashay go'aankii dhowaan ee golaha shacabka ee baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ay muddo kordhinta ugu sameeyeen madaxweyne maxamed cabdillaahi farmaajo. Bayaanka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee wadanka Mareykanka ayaa lagu sheegay inay sidaad uga xumaadeen qaraarkii dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ugu ansixiyeen muddo 2 sano ah oo loo kordhiyay mudaxaleedkii madaxweynaha iyo sidoo kale baarlamaanka. Waxaan hore uga celinaynaa in muhiim u tahay nabadda, xasiloonida bararaha iyo dowladnimada Soomaaliya in dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ay gaaraan heshiis ku aaddan sidii hore loogu sii wadi lahaa geedi socodka doorashada ayaa lagu yiri bayaanka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee wadanka Mareykanka. Bayaankan ayaa sidoo kale waxa uu Mareykanku ku celiyay marnaba aysan taageeri doonin muddo koranshi doorashooyin isbarbar socda ama geedi socod hal dhinac ah. Dowladda wadanka Mareykanka ayaa sidoo kale sheegtay in hindisa sharciyaadka muddo kordhinta oo la dhaqangeliya caqabad weyn ku tahay wadaxaajweeda aynay habeenaysan nabadda iyo amaanka dowladda Soomaaliya ka jira haatan. Bayaanka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee wadanka Mareykanka ayaa dhanka kale waxa lagu sheegay in Mareykanku ay dib u qiimeyn ku sameeyeen doonaan xiriirka ay la leeyihiin dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaan dib u qiimeyn ku sameyn doonaa xiriirka laba geesoodka ee aan la leenahay dowladda federaalka ee Soomaaliya, taasi oo ay ka mid tahay la macaamilka diblomaasiyada iyo caawinta, ayaa lagu yiri bayaanka. Mareykanka ayaa ku hanjabay inay adeegsan doonaan dhammaan wadiiqooyinka ay ka mid tahay cunaqabateyn iyo xanibo dhanka fiisaha ama dalku gaalka oo la soo rogo. Dowladda wadanka Mareykanka ayaa ku baaqday dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka in sidoo ku dhaqsiyaha badan ay dib ugu laabtaan wadahadalada ayaa ina xal ka gaaraan hannaanka doorashada. Bayaanka ayaa waxaa ugu dambeyntii dhinacyada kala duwan ay ugu baaqeen in xakameeyaan ayna ka fogaadaan ficil hal dhinac oo sii hurin kara xiisadda islamarkaasina mujahaabin kara geedi socodka dimuqraadiyadda. Iyo hay-adda Soomaaliya, dowladda Soomaaliya Mareykanka ayaa ku beegmaya hadalka dowladda Mareykanka ayaa waxaa ugu soo beegmaya xilli xalay madaxweyne maxamed cabdillaahi farmaajo. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu saxiixay qaraarkii muddo kordhinta ee baarlamaanka Soomaaliya ansixiyeen. Xamse Talxa, wararka telefishinka madaxa banaanaysa.